xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay kulan gaar ah ka yeelanayaan xaaladda siyaasadeed ee ka soo korortay deegaanada dowlad goboleedkaasi doorashada iyo go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ay ku diiday muddo kordhinta baarlamaanku uu samaystay ee ay ku sheegeen in muddo sanad ah ay kuraasta sii joogayaan. Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, ayaa loo diray fariin uga timid guddoomiyaha golahaasi si ay uga doodaan arrimaha siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo go'aanka maxkamadda dastuuriga ah. Xildhibaanada ayaa lagu wadaa inay dood adag ka yeesheen xaaladda isbeddelka leh ee saacadihii ugu dambeysay ka jirtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland si loo soo afjaro muranka doorashada ka dhashay. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka soo horjeestay muddo kororsiga iyaga oo ku baaqay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo xal waara u noqota xasiloonida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Puntland ayaa go'aan ay shalay soo saartay waxa ay kaga soo horjeesatay muddo kordhinta halka sano ah ee ay samaysteen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, taasoo ay ku sheegeen in ay hal sano xukunka sii hay doonaan islamarkaana ay dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shan garyaqaan oo ku saxiixan go'aanka maxkamaddu waxay sheegeen in dacwadan uu soo gudbiyey garyaqaanka guud ee dowladda Puntland. Go'aankaasi waxa uu xambaarsanaa muddo kordhin ay baarlamaanka Puntland ku samaysteen muddo hal sano ah. Garyaqaanka ayaana cuskaday dastuurka Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Puntland. Maxkamadda ayaa caddeysay in muddo xileedka baarlamaanka Puntland uu ku eeg yahay 31-da bisha 12-aad sanadda 2023 oo ah bishan aan ku guda jirno, iyadoo meesha ka saartay go'aankii ay ku samaysteen muddada halka sano ah. Baarlamaanka ayaa qorsheynayay in 31-da bisha 12-aad 2024 uu dhammaado muddo xileedkoodu, balse hadda waxaa la go'aamiyey inay doorasho aadaan. Maxkamadda ayaa go'aankeeda u cuskatay 2 qodob oo kala ah: 1. Maxkamaddu waxay burisay go'aankii golaha wakiilada Puntland ee kala fadhigii 13-aad maadaama uu si cad uga hor imaanayo qodob ka mid ah dastuurka Puntland isla markaana uusan lahayn micno sharci oo la cuskaday. 2. Muddo xileedka baarlamaanku waxa uu ku eg yahay 31-da bisha 12-aad 2023 si waafaqsan qodobka 6-aad ee dastuurka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waayadii dambe waxaa ka taagnaa khilaaf xooggan oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka, kaasoo sababay in gacan ka hadal uu dhiig ku daato ka dhaco magaalada Garoowe, ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ka laabtay go'aankiisii ahaa in deegaanada maamulkaasi uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu ogolaaday in lagu laabto nooc la mid ah doorashooyinkii hore oo xildhibaano 66 ah ay dooran jireen madaxda maamulkaasi.